waxaa xiisad kacsanaan laga dareemayaa deegaanada u dhaxeeya Caabudwaaq iyo Xiraale halkaas oo ay ka dhaceen dagaal beeleed u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaas wali ay isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed ee muddo ku dagaalamayay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud gaar ahaan inta u dhaxeysa degmooyinka Xiraale iyo Caabudwaaq deegaanada Qalanqalle iyo Laandheer wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu ka dhashay qasaare isugu jira dhimashay dhaawac iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay soo gaarayay sheegeen in dhimashadu ay gaartay ilaa 50 ruux sidoo kalena dhaawaca uu gaarayo in ka badan 60 qof oo dagaalkaasi ku dhaawacmay oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalka u dhaxeeyay saraakiisha caafimaadka isbitaalka magaalada Cadaado iyo sidoo kale degmada Caabudwaaq iyo Xiraale ayaa xaqiijiyay in dhaawacyo aad u fara badan isbitaaladooda la jiifay kuwaasi oo saacadba saacadda ka dambeeyay soo gaaraya iyadoona sheegay in wali aan la xaqiijin karin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaal beeleedka halkaas ka dhacay dhinaca kale waxaa deegaanadaasi lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo nabadsugida maamulka galmudug kuwaas oo halkaas loo geeyay inay kala dhaxgalaan maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanada dhaca inta u dhaxeysa Caabudwaaq iyo Xiraale dagaalkan ayaana ah midkii ugu qasaaraha badnaa sidoo kalena muddo saacado ah dhaxmaray maleeshiya beeleed isagoona salka uu ku hayo aanooyin qabeel iyo waliba dilal la xiriira aanooyin dhinaca kalena madaxweynaha galmudug ayaa dhankiisa magacaabay guddi wasiir ah kuwaasi oo loo xilsaaray inay ka qayb qaataan dhaxdhaxaadinta iyo daminta culad beeleedka ka jirta deegaanada Qalanqalle iyo waliba Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka galmudug madaxweynaha ayaana guddiga uu magacaabay kala ah warqada ka soo baxday madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana u qorneyd sida tan u jeedo magacaabis guddi loo xilsaaray culada waqooyiga gobolka Galgaduud madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 10aad firqadiisa 5aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay dagaalka dhex ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud iyo dhacdooyinkii ka horeeyay markuu tixgeliyay sida ay lagama maarmaanka u tahay in beelaha walaalaha ah la isku keeno sidoo kalena loo dhigo gogol nabadeed markuu la tashaday madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu magacaabay guddigan oo ka kooban ilaa iyo 5 wasiir oo ka tirsan maamulka Galmudug guddiga ayaa waxaa ugu horeen waxaa ka mid ah koow Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel wasiirka arrimaha gudaha federaalaynta iyo dibooshiisinta galmudug laba maxamed cabdi aadan gaboobe wasiirka amniga gudaha saddex xasan cabdulqaadir xuseen wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee dowlad goboleedka galmudug cabdiraxmaan maxamed diiriye wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka galmudug iyo abshir cabdi sheekh wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug iyadoona warqada lagu yiri waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan guddigan ku xusan kor si loo joojiyo colaadda iyo waliba sidii looga hortagi lahaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug dagaalka ayaana ah mid qasaare baaxad leh uu ka dhashay iyadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in laga cabsaqabo in mar kale saacadaha soo socdo dib uu u soo laba kacleeyo dowlad goboleedka Galmudug ayaana wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayso inay ku damiso culad beeleedyada ka jira inta u dhaxeysa Caabudwaaq iyo Xiraale.